habeen wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan warka warbaahinta galgaduud qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona arday ku tartamaysa quraanka kariimka isla markaana kaalmaha ka galooma abaalmarin lagu gudoonsiiyay xaflad ka dhacday degmada Gurceel saraakiisha qodobada dowladda Soomaaliya oo boqday deegaanada furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyagoon halkaas dardaarna ugu jeediyay رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية ومجرد مقدشو كلنا عادي أن كل قاتي أما كفر كاسول وجهل يكاب ياشد قالها يوصل صار كذلك قط بداسي قط بكلا ويل كيجيو ها إيش صار إسبتالة مجالد كويلة صومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقع تبلا لاميد كو أركاي أبا متيا تربتها مسات تبلا تيا الله إله هبا الله بين صومالي سودانيس صومالي سودانيس هوسبيتال SSSH habeen wanaagsan mar kale taarikhdu waxay ku beegantahay 24 bisha 3aad ee Maarso sanadka 2024 kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen haatan waxa ku soo dhawaataan iyo faahfaahsan aynu ku bilaawno saraakiisha qodobada dawladda oo booqday furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda ayaa halkaas ciidamada kula hadlay iyagoona dardaarna kala duwan ciidamada u jeediyay kuwaas ay ka mid ahaayeen sidii ay u sii wadi lahaayeen dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan gobolkaasi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Dayax Cabdi Cabdulle oo haatan ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa booqasho ku tagay xerada Arbaco ee ku taala hadduleedka magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka ee taliyaha ciidanka dhulka ayaa isugu jira kormeer iyo sidoo kale dhiirigelin ugu tagay qodobyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaas. Taliyaha ayaa amray ciidamada ku jira xeradaasi inay tagaan furmaha hore ee dagaalka ayna sare u qaadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in looga fadhiyo inay kaalin mug leh ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga ciribtiro gobolkaas oo dhan General Dayax Cabdi Cabdulle taliyaha qaybta guud ee waa General Mahdi taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa shalay sidaan oo kale u booqday deegaanada dhanaane iyo sidoo kale deegaano kale iyagoona ciidamada ammaanku uga mahad celiyeen ama ku dhiirigeliyeen sidii dagaalkii ka dhacay halkaasi sida la sheegay guul uga gaarin ciidamada dawladda saraakiishan ayaa kormeeray goobihii ciidanka ay Al-Shabaab kula dagaalameen waxaana saraakiishii ciidamadu ku dhiirigeliyeen inay si wadaan howlgalladood Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay meelaha uu ka socdo dagaalka dhanka Al-Shabaab waxaana kooxda Al-Shabaab weli haysataa deegaan ka tirsan gobolkaas oo ay ka soo abaabushay weerar inta badan baa weerarada Al-Shabaab ayaa lagu beegsadaa xarumaha ciidamada waxaana sidoo kale mararka qaarkood weerarada ay u soo gudbaan dhanka magaalada Muqdisho caasimadda dalka arday u tartamaysay quraanka kariimka isla markaana lagu qabtay degmada Gurceel kuwii kaalmaha ka galay ayaa abaalmarin kala duwan lagu gudoonsiiyay degmada Gurceel sidii ugu faahfaahinaya sawirkan ubax mu'assasada almuwadda ayaa abaalmarin qaaliye kala gudoonsiisay ardaydii ugu sareysay tartanka quraanka kariimka ah ee bisha barakeysan ee Rabadaan oo loo qabtay ardayda lix madraso oo ku kala yaala gobolka Galgaduud tartankan ayaa ka qabsoomay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaana ku tartamay in ka badan 20 arday oo isaga kala yimid lix madraso oo ku kala yaala gobolka Galgaduud munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gurceel odayaasha dhaqanka macallimiin culimoodiin waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel xafladan ayaa amaalmarin lagu gudoonsiiyay 7 arday ee ugu qiimeynta sareysay 22 ka arday ee ku tartamay waxaana xusid mudan in Asma Maxamed Axmed Qoobey oo ah ardaydii gashay kaalinta koowaad lagu amaalmariyay gaari waxaana gudoonsiiyay gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macallin odayaalka dhaqanka ee degmada Gurceel ayaa u mahadceliyay muassasada iyo culimada barnaamijkan soo agaasimay. Waxaan leenahay kor Allah ka dhigo kitaabka Ilaahay culimadu soo abaabushay iyo mid maqli doontabana waxaan leenahay dadaalka hal laban laabo sidii wax loo baran lahaa sidii mataqaana ciyaaray hadda ayaan dhawaan la ciyaaray oo dowlad goboleedyada iyo federaalka ciyaarayeen qoladii laga badiyay haddeer tartan ay ku jirtaa doorka dambana inay koobka qaaday rabtaa marka waxaan isleeyahay qolo walba waa bays cusub oo bilaabmay in diinta lagu tartamo koobkana lagu kala qaado waana soo dhaweynaynaa ikhtiyaartii soo abaabushana waa mahadsan yihiin waxaan leeyahay ilaahay ha barakeeyo waana ku faraxsannahay waa iskale ilaahu muqaddas adaa iskale waxaan karo u mahadcelinaynaa culimada diinka arrintan soo abaabulay
وحال علمود مركب بودي نما كنا بدونا له ضد كهر فريه وردي كنا دين تبر تما أنديهن آثر تنج قشين ورياض الدين تام برونه هبر يودي خم تاعنا كرنه أريهمين عندي تبرانو نتاسنا وكو تلنيا وانا يدين دعانا يا إله الشرف يا كرامة السيو المعنى وحالنا إلي إلهان الله كهي قلبت فرحد وين أيا شيخ عبد الله قعمة ديري يا شيخ عبد الفتاح عبد الكريم أوغاز أو مناسبة كهالي أيا وحاي مهد عليين دمان انتي فضودي سيطرتن كان إيا مناسبة دا بالمرينتا وحانا سيقارا يقود عيين محسنين تمال كودة أخري ترتن كان قيدقاء ولا ريال هي أدى ليرهدو المودة مؤسسة المودة ليرهدو وخيري قاهي رنتي وايكم هاتسنتهاي مسابقة دان عن هذا كهر نوعيدو أو سقوبل ككدعين إني قبتان هادانا أي أمال مرادة أي بحيان أمال مرين إنده سو جيدة كرا وقاركو دي بابوريهين وامرك أغوه ريدو قبل كردعضو إن قرآن لغو بحيانو مالينا وحيكو لكم ما تسيهين إني كسو آديين لبا مر كدب كسو آديين ولبا مناسبوضا لكسو آديين ولوغد دينا يا رنتاس ميت كميدو و ميت لغاوة ورقبو عيارتو دي كوب كسوقا دي قلمدو مركا ينو يمادين او يمرلو سمريب يمادين اما يمادين قرعال يمادين سانو سودو ويني وحان لوغ يفرس كسودو ويني واتك ورقبتين وحان امال مرينا سيني واتك ورقبتين وحان بابور يفرد اسكو قدرني واتك ورقبتين marka wacyi ahayd in quraankana markaas laga hormariyay ahayd laakiin hadii laga hormari waayay ka daba taguna mareebana leftigiisu waa laga daba tagay khayrkan iyo wanaagaana ayadana meeshii degmadii waa laga sameeyay waxa ku faraxsanahay degmadii maamulkeedii oo dhan oo wax ka harin iyo odayaashii degmada oo waxba ka harino inay saas oo kale ayadana ay u taagan yihiin in quraanka Ilaahay dhirigelinta la dhirigelina ay qayb ka noqdaan ahlu quraan ah wax la barto oo ka weyn ma jiro quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala qofka quraanka Ilaahay daneeya saruu noqdaa kor buu noqdaa adduunyada aakhiraba adduunyadana saa u sareeya aakhira marka la tagana waxa leeyahay darajaadka jannada kor waxa aad degi doontaa oo jannada ku leedahay quraanka ugu dambeeya meesha uu kaga hakado saa darteed waa inaan ilmaheena quraanka aynu barno si ay noogu yimaadaan aan u helno arruur wanaagsan oo ahlul quraan ah waxaan ku mahadinayaa xuduurkaani iyo majliskaani barakeysan ay isku jiraan maamulka degmada uquusha iyo nabadoonada macallimiinta culimadu ardayda waalidiinta iyo dhammaan fadhigaano idil ayaan ku mahadinayaa Rasul Sara hukoomada federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ka dafuray kulan caadi ahayn kaasoo lagu hadlayay kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarkiisa sanu ugu faahfaahinay wariyaha qadar Rasul Wasaaraha hukoomada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyay kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xafiiska Rasul Wasaaraha Soomaaliya kulanka ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka taas oo ku saleysan qorshaha xukuumadda dan qaran ee casriyeynta dawladnimada Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda wax soo saarka looga fadhiyo sidii ay dalka u gaarsiin lahaayeen isku filansho dhaqaale isagoo kula dardaarmay in ay yeeshaan wada shaqayn dhow waxa uu hoosta ka xariiqay sidii si wada jir ah loogu xaqiijin lahaa hadafka xukuumadda ee la xiriira isku filansho dhaqaale oo ay Soomaaliya gaarto kulanka ayaa ugu dambeyntii lagu soo bandhigay warbixino la xiriira barnaamijka istiraatiijiyadeed ee bandhigga horumarinta Afrika iyo qorshaha isbeddelka qaran iyo wasaaradaha wax soo saarka dalka kulanka ayaa imaanaya xilli ay Soomaaliya horantii bishan heshiis maalgelin dhanka wax soo saarka ah la saxiixatay suuqa horumarinta beeraha caalamiga ah kaasi oo taageeri doona wax soo saarka beeraha dalkeena oo haddii ay helaan maalgelin rasmi ah qayb weyn ka qaadan doona sare u qaadida dakhliga dawladda Soomaaliya si kastaba kor u qaadista wax soo saarka dalkeena gaar ahaan dalagyada ka soo gaa beeraha ayaa wax badan ka tari kara baaqashada masiibooyinka ay abaartu ka mid tahay oo dhowr jeer ku soo laalaabtay dalkeena Soomaaliya gudaha baa inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii habeen ee la socoteen warbaahinta galgaduud inta warkaan warka xukun mudanno sidaas inuu udgeliyo
مدب ستي داتا دا انترنت كي جوكتا دا كاغا غويسا ادغو اولي اوباهن شركة دا سامي ايا قوهيسا هرموين دا كافي او ادكو هليكرتو داتا كوغسلا او رقيسا كوشوغو نص دولار او كليا هل داتا ان حددنين او كوهينيسا افري لباتن ساع كوشوغو هل دولار او كليا او هل افرتاني سيديت ساعدود او انترنت اه iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidneyn muddo 7 ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidneyn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samnet garsiinta chill box